daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan madaxa kormeerka dowladda hoose ee degmada Buurama mudan ayala Siciid. Ayala waxaa uu hadda gaarigiisa ku qaadayaa biro iyagu lagu xidhay mid ka mid ah wadooyinka xaafadaha shacabka ku yaalla. Bal ayala, hawlgalkan saaka muxuu yahay? Hawlgalkan wuxuu yahay waxa weyn dhul sharci darro hawlgalkan lagu dhistay oona cidna lagala tashanin, injineer loo yeedhin, maamul dowladda hoose shaqo ku lahayn. Waajibaadkayga aniga waxa weeyaan marka hawshu siday tahayna wariyo qabto, cidna waa amar uma qaato, amarkaana isa siiya anigay shaqaalahan madax goobeedka u ahay. Hawshii markaan aragno sidaan u fulinay, hawshanna waa hawshii naloo idmaday umaayarka iyo xogeyaha iyo maayarkogeyguba noo idmadeen guddida fulintaa anigay idmatay, maadaama shaqadaydii baan qabsanayaa iminka. Waa sax. Hadda xaafadii dhalinayda xayndaabkan ku xidhatay shiliga guriga mama ogaba, markaa iyagoonan ogeyn miyaad idinku iska duminaysaan? Ilaa qarash baan kaga bixiyay. Waxaa taa keenaya wariyey, annagoon ogeynba ayay iyaguba iska dhisteen. Markaa ama iminka ha ogaadaan waa naga hor joognay, ama ayayna ogaan dariiqa waa qaadalo dariiq nimanka meesha dhistay jaajuurkaasuu ku xidhay geedanka beerayaa buu yidhi deerka intaa leeg buu leeyahay dhulka intaa leeg ba isagii gurigiisa u dhaxeeya. Taasi maxay kugu muuqan weyday markaa wariyey? Wal intaa u dhaxaysa gurigiisa iyo deerkiisa eeg, taasina kugu muuqatay ahayd waa qaadalo dariiq jaajuur buu ku xidhay, jaajuurkana dembiya geedan ku sameynaya u leeyahay geedkan deerkiisa dhexdiisa ka samaystayd wariyey dhul ka filan oo ka badan oo haysta. Markaa dadka wadadunba deeqdee jagadoodu ma deeqday dhulkuugu waa hagaag. Hadda jagadan oo keliya maaha iyo gurigan oo keliya, magaalada Buurama oo dhow way ka jirtaa. Waan duminaa, waan duminaa iminka hadal midka la kulanno saasaan u rarnaa. Waan duminaa, amar baan u haysanaa, amarka maayarkayga iyo xogayaha iyaga la weydiinaya. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada magaalada? Bulshada waxaan ugu baaqayaa kharash isgelinina, dad masaakiin oo u baahan baa jira, hantida intaa laga gelisin annagana dhibta naga daaya. Waxaan inaga codsanaynaa sifo sharciya soo mara, injineeraa jira, hawlo guud baa jira. Adag injineeradaasi dee waxa munaasib hayno munaasib maahay odhanayaan, wixii munaasibna munaasib bay odhanayaan. Ninku inu iska samaysto un maaha, dee waa fooda tani, waxaa foodadaan fooda loo galaa dee.